isbitaalka CMC ee magaalada Galkacayo ayaa waxa ka howlgala Dr. Brufin oo u dhashay dalka Hindiya isla markaana ku takhasusay qalliimada maskaxda iyo xangulaha ee arxaanka. Dhaktarka ayaa waxa uu ku guuleystay maalmihii ugu dambeeyay qalliimo culus oo aad ay u adkayd in hadda ka hor dalka gudihiisa wax looga qabto, kuwaasi oo dalka dibadiisa loo aadi jiray. Dr. Cabdulqaadir Maxamuud Dagacad ee agaasimaha isbitaalka CMC ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa qalliimada kala duwan ee la sameeyey. Waxaan u malaynayaa qalliyaasha aanu intusnay iyo sidii loogu guuleystay qalliyaalkaas aan Soomaaliya lagu suubin jirin maskaxda iyo dhabarkaba labadaba, inaad hadda aamini doontiin waxaanu idiin sheegnay iyo dadkaan inii keenno inay ahayn dad aanu u ogol lahay inay intay jeebka buuxsadaan mataqaanayaan dhulkaan ka tagaan. Waa dad aanu soo baaray, ogaanay capacity-gooda iyo experience-ooda. Hadal badanna looma baahna. Waxa weeye waxaan tusaynaa waad arki doontiin nimankii la qalay afkooda idinku ka dhagaysta iyo codkooda ka dhagaysta waxa ay leeyihiin aaminana dhulkiinana dadka waxaynii qabanahayo oo doonahayana in ay mataqaana wax ka bedelmaan dhulkan oo aanan ahayn colonial la gumaysto oo inta habda meel u dideysa inaanu idinkoo dhulkiina joogno waxaad u baahantihiin inaanu inii ku keenno. Nasiib darro waxay noqon doontaa goorta annagoo saas hubinay inaad weli aamintiin intaad ama Nairobi tagteen ama meelo kale tagteen lacagtan inay ka gurto oo aan waxbana laynii suubin. Marka waalayaal, aamina dadkiina doonahaya inay waxnii qabtaan, waxnaana taraan kala shaqeeyaan iyagoo tooda aan ka fiirinayna inay dhibaatada inay haysata inay wax ka qabtaan. Dr. Brufin oo ku takhasusay qalliimada maskaxda iyo arxaanka ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyay qalliimadaasi sida ay u fuliyeen. So spine surgery is a difficult surgery. Here patient is having severe pain, back pain and leg pain. He is unable to walk. So for which we are doing discectomy and spinal fixation. So after surgery the patient will be better and improve better than previous condition. Qalinka waxaan ku sameynaynaa patient-igan age-kiisu meelahaas waxa weeye ilaa 60 jir. Wuxuu ka cabanayaa waxa weeye socodkii uu gabay markuu xataa soconayo xoogaa uu dhutinayaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah qalinka ka bacdi inuu socon doono si caadi u socon doono. Qaar ka mid ah dadkii lagu guuleystay maalmihii u dambeeyay qalliimadooda ayaa waxa ay ka hadlayaan qalliimada lagu sameeyey. Ninkan garabkayga fadhiya adeer baan u ahay, Cabdifitaax Cabdiqaadir Nuur baa la yiraahdaa. Nabar aan halisaaba wuxuu uga dhacay madaxa, maskaxda waxbaa gaaray, xuub baa garanaysa, laf baa dilaacday. Dhakhtarkaas Haydar baad loo aadi jiray, yaan Ilaahayna la kulmiyey isbishaalistaha ah. Ninkaasi waa uu ku guuleystay qalliinka iyo dhakhaatiirtii kale oo caawiyaasha u ahayd oo Soomaalida ahayd. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Dhaawac ka soo gaaray, faas kaga dhacay madaxa, waxaa jabnaa lafta, maxay sheegay xuubab ku wajahnaayeen lafta, maxay shakiranayeen lafta boniska madaxa dahaadhana way jabneed, xuubabka laftirkooda waxbaa gaaray. Sidaa darteed waxaa loo sameeyey qalliin baa loo sameeyey. Alxamdulilah maanta waa fiican yahay, wuxuu diyaar u yahay maanta inuu aado reerkiisa dadkiisa isagoo caafimaad qaba. Dr. Pravin from India. So operated spine surgery yesterday, his pain totally almost decreased. He was unable to speak, unable to walk previously and unable to sit properly. So after 1 or 2 days he will start walking in the normal way. Dr. Pravin magaciisa, wuxuu qalay Cali, waxaanu ka qalay spinalka ama xangulaha riciraha meesha loo yaqaano dhabarka dambe. Alxamdulillah saakay wakaas sheekeynaya qofkii Cali shalay galab buu qalay, maantana wakaa uu sheekeynayaa, waa u fadhiyaa. Aad iyo aad baana ugu mahadcelinaa dhakhtarkii qalay oo waqtigu u soo gashay inuu Soomaalidu facility-gooda ay ku helaan Galkacyo Puntland. Anigu dhaga cabdaal lagu qalay inaan sabar ahaa dhabarka iyo xudullaha iyo waxaasaa laga hayay. Nin doktora Ilaahay meel nooga keenay, awal laga maqnaa, salaadu iga qabtana aad iyo aad iyo aad baan ugu guuleystay, isaguna ugu guuleystay, aniguna ugu fiican ahaa oo ku ladna. Ibraahim Maxamed Cabdi, Puntland TV, Galkacyo.